wafdigani wuxuu hogaaminayay sanatar axmed cabdi xafiid bulsho oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, isla markaana ay ku weheliyaan xildhibaan axmed naadir macalin iyo xildhibaan shakhshaacir maxamed oo shalay gelinkii dambe soo gaaray degmada luuq ee gobolka gedo, ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada luuq iyadoona ay ka wada hadleen horumarinta deegaanada iyo baahiyaha dhabta ah ee ka jira degmada luuq iyo deegaanada hoos yimaada degmada. Guddoomiye ku-xigeenka degmada luuq ahna kusimaha guddoomiyaha degmada cabdi ibraahim shushu ayaa soo dhoweyn ballaaran u muujiyey wafdigani asigoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin imaatankooda wafdiga. Waxaa halkan ku soo dhoweynaynaa degmada luuq labaanadii federaalka dowladda federaalka hadda maanta shalay aynu soo booqdeen oo dadkooda iyo dalkooda ay ayagana booqsho u yimid labaan bulsho ayaa kusoo dhoweynaya ee degmada anaga nooga yimid. Wixii akhbaaradeen waan wada qaadanay, waxa hadda dhabe kuley wixii kalena waa beri iyo inta kadib sii dambeyso. Sanatar axmed cabdi xafiid bulsho ayaa ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in ay u kuurgali doonaan baahiyaha guud ee bulshada ee ka jira degmada luuq. Sanataannimid degmadan luuq waxaa si runtii soomaalinimo ku jirto qurux badan loo soo dhaweeyey maamulka degmada luuq. Guddoomiyihii hawl buu aaday, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ahna guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo ahna kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo maamulkii aan la kulannay, runtii si qurux badan oo soomaalinimo ah waa ugu mahad celinayna soo dhaweyntoodii. Halkan annaga waxaan kula kulannay soomaalinimo iyo meel runtii horumar ka jira, gaar ahaan dhinaca amniga oo runtii hawl badan oo ummaddan deegaanka waxtar badan u ah ay ka qabteen maamulka halkan jooga. Waxaan leenahay hawshaas faraha badan le wanaagsan ay qabteen, waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay. Ilaahay hadinkaga abaalmariyo, ummaddiinana abaal bay idinka haysaa. Annagana dowladdii Jubbaland iyo dowladda federaalkaba waan gaarsiinaynaa waxaa meeshan yaalla. Haddee waxaan leenahay hadda sida mar labaad waa idinka mahadcelinaysaa noo soo dhaweyseen. Insha allahu tacaala maalmahan soo socda waa joogaynaa maamulkan, wax badan fadhiyo badan la qaadan doonaa iyo ururada bulshada halkan iyo shacabkuba. Annaga saa u sheegtay waxaan nahay senatarradii Jubbaland dowladda dhexe uma talaan ahayn, fasaxa la galay oo kala fadhiyadii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka haddii la xiray inaan meelaha iska aadno oo qeyr mas-uuliyiin aan noqonno ma ahayn. Waxay ahayd in dib deegaanada annaga aan mumathiliinta aan dowladda dhexe aan wannahay aan usoo noqonno, aan ogaano nolosha deegaanada ka jira, dadka nabadgelyadoodii, horumarkoodii, xaaladahoodii guud inaan ogaano ayaan usoo aadnay halkan. Cabdinuur Shibley Xasan, Cabdinuur Shikir, TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka.